إسهاشوه مركز لجها اللي كلمة إسهاشوا أو أه جوجل ديجا برنامج كسنة كل قاتهي وحويا وحسكوا هاشوا أيوه اللي سوي شرد أوتهاي سلنا أوتهاي إسكرها لي هاشوا هادو إسكرها لي هاشوا ماشة كبحو وحسكوا هاشوه وحوم بترى إن سيابا فربنا سوى ليسكوا هذا وحلا يسكوا نقدنا وحويهم يمسون بنوين إن يدتكو إسأمسيهين وإحنا وذا أمسيهين إن يدتكو إسأمسيهين وإحنا وذا أمسيهين هذا ربان هو وذا أمسنا ذن إن وذا أمسيهين إن وحي الله فرها بدنكو كل دويهين كل أمسيهين أيسكو احترامان هذا ربان تاسو كل يها وذا أمسنا ذن وإن وح وذا أمسيهين وهذا ربان لكم دينكم ولي الدين هو وذا أمسنا ذن هذا ربان لكن وح جودي وذا أمسيهين وإن شرتو دتكو سيالا بدن بيسكو هايين waxay jirtay mar dadku ay ahaayeen qaraabsato iyo waarsato qoys qoys wada noola oo isahanshood uu heer qoys ahaa waxa jirtay mar taa laga gudbay oo ay dadku u noolaayeen qolo qolo iyo degmo degmo oo isahanshood uu halka ku koobnaa waxa jirtay mar taa laga gudbay oo halka aynu maanta marayna ah oo ay dadku wax isku noqon karaan heykel dawladeed iyo si dawladeed wax la isku ahaado waxa geedigeedii iyo hayaankeedii socda in dawladaha laga gudbo gobol gobol iyo isbahaysi iyo aragti wadaag wax la isku noqdo ay Yurub oo dhan oo kale ay hal dawlad noqoto halkaas la socda een marka markuu saashuu saayay aan inaga u soo noqoto een muxuu ahaay lixda kimin xornimada qaadanay Soomaaliya inuu ku biirnay wixii ka dhacay baa ka dhacay mushkilad badan baa dhacay een muxuu ahaay 4-6kii inaga afar sano haysanay Itoobiya dagaal la galnay 7-8kii dagaal la galnay laba ama saddex sano ka bacdi dadkii meel ka wada dagaalamayay ayay noqotay in ay qoryaha isku qaataan oo dagaalamaan oo kuwa la dagaalamayeen xagaas oo raacaan maxaa dhintay isahaashihi wax isku ahaashihi iyo raali ahaashihi een waxa xusid mudan markay Soomaaliya burburtay mashriq iyo maqrib kala tagtay in ayadoo xilligu ugu xumaa la marayo dadka reer Soomaaliland heshiiyeen isku yimaadeen wax wada dhisteen waayo waxa u dhawlaa waxa wax isku ahaanshooda ka qoto dheeraa een muxuu hayay een waxa Soomaalida kala ka dhixiyay een qoliyaha wax ka qora waxay dhahdaan ay eegaane qodobada ugu muhiimsan laaga kamida in elite-ka Soomaaliland uu ahaa in laba iskuul ka soo baxday Sheekh iyo Amuud waxa tusaale kugu filan shanta madaxweyne ee Soomaaliland soo maray inay saddexna ahaayeen Amuud labana Sheekh in afarta madaxweyne ee Soomaaliland soo maray inay saddexna ahaayeen Sheekh midna Amuud in ay liidkan isu dagaranayeen waxa kale oo intaa dheera in ay ahaayeen dad iyagoo maanta ganta iska dhigay haddana is aaminsan iyo xistiraamaya oo marka Sheekh Cabdi Waraabe ama Sheekh Cabdillaahi Cali Johar ama la garaad Cabdi Qani oo yiraahdo war nabad baan u qaadanay annaga taa ka mas'uula la aaminayo laguna kala sooraynayo go'aanka ka dhabaynayo oo qaadanayo waxa kale oo la sheegaa inaan isku sahasheen iyo nabadeena keentay in la isku in maxaa ay inclusive ahayd si reereed iyo si bulsho oo qaybaha kale bulsho qaybaha kala duwan ee bulshada culimada siyaasiyiinta aqoonyahanka ganacsatada dumarka loo dhamaa een waxa abuuratay Soomaaliland qurux badan suugaantii bariga aan maxay Soomaaliland ugu qurux badnayd sameeyay waxa kamid ahayd shirkii burca loo dhamaa go'aanadii lagu dhigay dhawaaqo inuu saxnaa dhulkayga laga gartaa oo dhulkeena ay noo maqraati furayay inay waxaan wax fiican ay qabsanay taa laga yahay maanta ciyaar ciyaar looga ma dhigin halku dhiga sanadkan isahaasha waayo waxa jira dhaawac